السلام عليكم أصحابكم ميلو بأجوكتين وسلامتين وصاحبكين كابتن بارا channel كان نقد دابا نيسان ودم بيوت إن دم بيوت وحي نليه هيسا وحيابه ما أركتي رجعتها دمرك كليما رجع مرك الله هايو وسليد دقرك كوده إيه بدارتا أبو بدارت ساس لله مو بدار لله مو أوكي بدارتا ويكلتها بدار حوجات تنكو طالع ميدا تنكو بسليد ولايا مرك أصحابته مرك نلده وحول بني لها يا وحيابها تا وحاجره oo qofka bini aadanka oo u baahan yahay waxyaabaha la isticmaalo in meesha waa ka helaysiin saliida garka laga helaa waxa kale laga helaa alaabta bidaarta in bidaarta ni sharxa horta bidaarta kale bidaarta markii xagal 90 digri ee furunta daawadeed waa la helaa bidaar daqran oo maarta meelahan ka bilaabanaysa jirto tan intana daawo waxay u baahan tahay bas daawadaas la mariyo tinta gudaha ku jirta way soo baxee idinka waxyaabahaas badan niilahaayo in adana adoo dhalinyaro ee bidaar inay ku soo gasho oo daawadan ee taalo taas misbixinayso ilaa nin waayeel matid waayeel ka taxaquuqdiisa la ilaalinaa ninka tinyar ku talata tina loo saliidaas way anfacee in ana hadda garkayga waa u jeediin markay hadda iimaanaysa ii keento walaashay horta taas waa ugu mahad celinaa in garkan u jeediin xogaa hadda hibada ka muuqato waa xogaa naashnash yara jiro qofka fahmi karo saliid ee ii keenta ku jiro saliidaasna qof problem uma keenayso hadii garka aamirsan wax problem dadka waa laakiin waxay aaminsan yihiin waxaan hadii la mariyo saan waa problem ma keenaysa aniga waa kana hadda problem kuma qabo in xogaa gar yar oo sheena ii soo baxay in hatta markay soo bixis waxay dhaaday bidar ma kugu soo socoto baaruudo bidar hay ugu saadinaan dhaani ma gaarin be marka asxaabta saliidaas waa nilahaaya in waa nilahaaya kaliya ma aha in xarunteeda Nairobi ku yaala in waxaan laga rabaa dadka Nairobi joogo in ay sameeyaan meesh inay soo booqdaan ay tagaan ay fiiriyaan wax meesh yaalo in waxyaabo kale oo secret ah waa keeli kartaa oo markaas adiga waxaad u baahan tahay adaa taqaanid waxa u baahan tahay adaa taqaanid naagaha kaliya meesha lagu qurxiyo xuquuqda ragga taa way ilaalinaysaa ay nin dhan bidaar ku taalo saliida lagu haya bidaar tin soo bixinaysa la xuquuqdiis ma la ilaalinayo daawadaas wax badan ay anfacee in bidaarta naftigeeda way kala tahay mid waxa jirta $25 ee maaragta xogaa inta ka durqayso ee mid $100 ee maaragta xogaa inta uu siisi kareys tan $100 ta daawo loo fahmino xogaa waa niilna naasha waa niil toosina booqda taga waxyaabo badan ay arki doontiin oo idinkii ni anfacayo waxa jirta saliid oo ragga loogu talagalay kareem waay boodiga jirka adoo daalan maaragta ama training ka imaaday oo jirkaaga daalan waxaad u baahan tahay kareem inaad marsatid kareemkaasna jirka uu ku furfuraa hay halaas ka badan marka maxaan ii sheegnaa ilaahay nagu dhaarshay wixii ay haysatiin idinku meesha joogtiin wixii haysatiin dukaankana ma booqanaysin channelkaana hoos commentiga ku qori kartaa hata macnaha aan meesha ku yaal ma fahansani in telefoon number ta meesha la soo saara wala ka soo xiriir kartiin wax walba u baahantiin ta ka dalban kartiin tag away lagu keenaa maqaayad la mooyeen tag away wax lagu keenaa ya tag away lagu keenaa meesha joogtada sheegay wal lagu keenaa marka asxaabto waxaan idhi lahay booqda channelkaas in haduu ilaa raali ka dhigay channelkaas waa wax walba oo idinka aad u baahantiin oo quruxdaada banaan keenayso waa ka heli doontiin haduu ilaa raali ka dhigo mar walbana waxaan leeyahay quruxdaada ku dagaal ama noqo ama dumar ama rag noqo ragga quruxdooda markii la dhahaayo marka garkaaga ah habeysatid ama markii tintaada si kale ay aragtid saliid marisid ee tintaada ku soo noqonayso lacagtan waa iska qiimo yar lacagta abuu ku dilaysaa ta meeshas lacagteeda qiimo yar wax walba lagu sameeyna qiimo yar ku iibsanay intaasna farxadaada laga shaqeynaya marka asxaabta channelkan horta caabo ana haysto ana ku dhagan beenii ma sheegay clipkan Nairobi horta waa salaamantiin saqiir iyo kabiirkiin marka waxaan niga rabaa waxay tahay asxaabta channelka hal kala kiciyo horaha loo wado dukaanka hal la booqdo telefoonada laga helayo mar labadan igu soo cilna shaashaday soo saari doontaa haduu ilaa raali ka dhigo rag iyo dumarba wixii uu roon way haysaa rooti ma loo gadaa horta meesha ma rooti kareem maxaa soo keenay baaruudo aad wax artile ma iska sheegay marka asxaabteeda balanteena waa ina booqataan dhama biito waa dukaan aan inaba caadi ahayn channelka naftigiisa dukaana ka dhax sameeysan meesha ku soo qoray wax aragtid meesha lagu soo qoraa waa lahaaya lagu soo dhaa marka asxaabteeda hala booqdo yaa lagu ceebeenin channelkan isbedel hala arkaa doo ilaa raali ka dhigo haye meel walba aad joogtiin waa salaamtii Nairobi hay ugu ceebeen meeshan kala kiciya hadii kale anu kursigeyga ta Nairobi imaana qaski aan ramadaankooda meesha ka bilaaba waa soo socda doo ilaa raali ka dhigo sida yeeleeda idinkeen jirta ay qaabka meeshaas igu soo dhaweyn leedeen
ما كرسي بالآن ما بالله كرسي برت أرت أصحابي أيانتي أو برنامج كان سمينا حاجة على شوية ديرد مو ها هنلي ما هاي سدوي حاجة وين ديرد هذا لكن يسبدل نسميه مركا حقي ما هذانا مرتقات كي يقولون هذا دوك مرتقات أو جعل نيروبي وسيدر دار مهمة مركا أصحابتي إذا إن وحي يقانا وحي يكسين بمشى وكسلامة نيروبي وحاني الله هاي ماشي أجوكتين إلهني ودوره إن ودنا ودن كين هنا جوكتين waxaan leeyahay ilaahan igu xafido nin walba wuxuu jecel yahay ilaaha u saaro waxa macq meesha waxa joogan ilmo oo ma aragtay inta laga wado wax badan meesha joogay ilmahaasna ilaahan ii dooro ducaata waan igu daray marka asxaabteeda channelkan ha laga yaabo ana maanta dhan waa hadla hadaan ama joogsana anaa bis ugu faanteen idinku irabtiina ka dhaxbaxa channel ku faanteen sidaas iyo nabadgelyo